حقمي يا أولينا مدن مذهبين رزل وزارة حقمي يا أولينا إنا أرحنا فرنو أنا قوه هوايا أه ورفادنا أمال أه ميشا نلق دير جلين لها ميشا وروسع نلق دير لها انت هنهيد نلق جميع وانا الله انتحانك مجلين سين وابقى هركين بو ساو السوق قد قني العقب بلوبو إنا وصو قادنا يين صدق يشان دولار أو وليبا دكات العقلان لقد نقا قاتين بقل دولار كلا نقا قاتين ee markii imtixaan afar maalmo ka dib markii waxaan imtixaan idin ma hayn sodon arday aanu ku jiro waxa dhowr tilaba ii jirta ilinka hore ee laga galo xarunta looga arimiyo waxbarashada dalka ee wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee dalka waxa halkan iyo hareeraheedaba ku sugan ilaa iyo sodon arday kuwaas oo kamid ah ardaydi sugayay in ay ka qayb galaan imtixaanka ay qaadayso wasaaradda waxbarashada dalka balse nasiib darro aysan helin ay dhikaarkii aqoonsiga oo ay ku gali lahaayeen imtixaankaasi waxa ay tilmaameen in iskuulkooda iyo macallimiintii wax u dhigayay wax isdaba marin ay sameeyeen kadibna loo diiday in ay helaan ay dhikaaradii waxay sheegeen in xanuun badan ay ku noqotay arintaasi halkan waxa ku sugan hooyooyin qarkood maalmo dhalan kuwaasi oo afar sano fasal soo fadhiyay balse lagu wargeliyay in aysan imtixaanka ka qayb gali doonin waxaan wax ka weydiin doonaa dareenkooda ku aadan dhibaatada ay la kulmeen iyo waxa hadda ay dalbanayaan waxaa ka mid ah ardayda oo imtixaanka laga reebay 30 arday waxaa shalay ilaa maanta meeshan fadhina wasaarad meel orax ah oo kuleel ah oo cunug yar lagu haa karin sababtoo ah cunugan maalmo kaliya ayuu dhalan yahay cidna danaysa cidna la hadlaysa hab yaraatay ma jirto xaq miya u leenahay mudan madaxweyne rayisul wasaare xaq miya u leenahay inaa orxdan fadhino anaga oo hooyo ah oo rafaadina umal ah meeshan nalaga dhiirigelin lahaa meesha hore u socna laga dhihi lahaa intaan hiidan naga jibiyo oo nala imtixaanka magalaysiin waaba ka harteenbo ilaa hadda war saxan mana siinin waa ka harteen magalaysa oo keliya nala taaganyahay shalay ilaa maanta orxdaan naga taaganahay anaga hooya oo umal ah oo gabar yar ahay meesha lagi dhiirigelin lahaa cidna sadex hab yaraatay ma jirto wax ma danayso ma jirto cunugeena intu ku haysanaa maalin walba imaanoo iska baxnaa xaq miya u leenahay laba maalin bisa dhimin sida ugu dhaqsiyaha badan in waxna laga qabta cabashadan oo laga soo gudbiyaarnaa wallaahi xanuunka ay ugu qabata hadda mid aan meeshan kusoo koobi karo macaanin haddii aan dareemahayga aan hadda ilaa waan soo faahfaahinaa ma hadli karin xanuun aad u weynay igu haysaa aniga soddonka arday oo lasoo reebay marka soddon arday a lasoo reebay la yidhi xanuunkay igu qabatay ma hoydo mana hurdo aniga hal gabaraa ii dhiganayso oon hooyo u ahay laakiin hadda soddonkooda aniga ima kale xanuun yara hal xanuunay igu hayaan ilmahaas 12 sano taagnaay wax baranaayo juhdi bixinaayo annaka aan bixinayna aan hor taagnayn oon ordayno horsan u ahayn ma ahan ilmo hadda soo gora oo waqtigoodu soo socdo ma ahan dad waaweyn waaye hooyo waaye aabe waaye umul waaye uuray ku wadaan aabe waaye xaquuqaa laga rabaa way soo baranaayeen intaasay ordaayeen maanta markay hadafkay lahaayeen guulaad ka gaaraysin ay isleeyihiin in la yidhaahdo wax laydin hayo male maamulo iyo macalin iyo wax hor socda aan la arag wasaaraddii ayay dhahday nalama soo gaarsiin ma diwaan gashanin annaga xanuun aad u weynay nagu taabatay macalimeen wax u dhigay ma aanaan arkin annaka waxaa igu kalifay iskuulkii 4 sano soo dhiganayay in markii imtixaanka ee 2-4 maalin ay ka harsantahay waxay dheheen imtixaan idiima hayn aniga 30 arday aani ku jiro taasa 2 maalin wuxuu kalifta inaan meeshan soo istaagno oo qoraxda subaxda imaano habeenkiin aan ka dheelmano imtixaan keen inaan galnaa rabnaa wasaaradda waxaan ka rabnaa cadaalad inoo sameeyaan ardada waxnu wargeliyey ma wax cadayn nooma aysan sheegin maamulayaasheena saa suuga u dhiganayna lacag bilowba inooga soo qaadanayeen $35 oo weliba dhikaarka lacagdaan naga dhiga ee naga qaateen $100 kale ee naga qaateen markii imtixaanka 4 maalin ee ka dhib marta waxay dheheen imtixaan idiinma hayn 30 arday anigu ku jiro kadib markaan weydiina sababta waxay dheheen annaga sababta ma naqaan wasaaradda idin soo celisa wasaaradda imaana waxay dhahay anaga magacyadiina ma wala keeninba wasaaradda meel kasta waan marnay wasaaradda shalay saa u imaanay xalay aan ka dheelmanay saakan waan ku soo kalahnay ilaa hadda wax wax noo qabta maana arkin ilaa madaxtooyada xitaa waa tagnay waxaan dalbanaynaa cadaalad inuu noo sameeyo imtixaankiin anaan ka harin ardaysku fasalka ahayna imtixaanka way galeen annagana aanan nagala sheebin oo na galno walaal runta waxay la xanuunaysaa waa dhibaatada nagu dhacday aanan sugaynin inay xataa marna aan ku fikirayna waxaa ahayn ardi ku fikiraysa 2 bil kadib inay jaamacad galaan haddii ilaahay nasiibkooda uu ka dhigo waxay soo barteen aqoontoodan wax ku gudbisto
أنا جوا حواي رفاد يو دب يو كل أرض بروحكو صبرني ماشي إيدتك شن مالين إكسي بروحكو برت أنا كتضو ما لوحكو برنيني ومرة برفد أنا ومرة أنت كنا وأنت سومل في عن أنت كم غنا قشة هنيهات مركي أنا جدت كيف صلدي وجوه رياكو صبر أفر السنة جلس أوصي حادريسي ومتضو بريئة ولي بنتك سيدير هتحافظ على معلك وسروح يراسك كاني وأنت المستقبل كان إنه لشين يهم يقال هناك مير دل نعرف نوح عن وليري وح إني الله هاي ملهن ولي بوقت وأسلم كل شيء تانك وأسلم تا وقت وحنا ولا شيء مدي على الكتكتي عندنا وح كبدري كرتاي سنجرين صوبت أنا لبها بين كهر هذه ودريم كرتا لبها بين كهر وح لشيء نيسن وحبترين وحيد نادي سنة وحنا الله يتحان مجلسان ورد والدين تينا وعده مركز أنا قلت كشكور كجلنا والدين تنا وعنا معي تاي ما يلا رند سوي نكوي دو والدين تينا وعده أنا كوالدنا مالكو مش الوالدين تيا كأنه مركز والدي وحلو الشيء إنه أمرك أمر دعية هاي وساردنا أردنا شو ديدي أنا كحق إن أنا وح علك جم كجرت لين عن كم إذا أردنا سنة كان جلس امتحان كش هذه جاي فصل الله بيتمنات وحن عدى على درك تبني نما مركو سكول كنا إنه جزء مني أنا حقوق ذيني على هين أنا جرب مرسيو أنا سببت إنه جرب مرسين إلا حد أنا عدين أصين فرقان كهين وزاردين وح وربحين عد أنا كهين وحالد مروجة أديكو أفر سنة فصل سوف دي إن لو يراه ده ما أنت نتيجة دي أي سوقي سهيد امتحان كا كم قيم جلسين بلسا أرضي ذن أي سوقي يا حكم عدالة أه الله مرسيو ضدك كدم بيفلكن حسن كافي حاجي محمد شبل تي في إلين كهرة وزارة وحبر شذا مقدشة.